wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed muuse diiriya ayaa shacbi weynaha reer somaliland gaar ahaan ragga ugu baaqay in la yareeyo furniinka oo uu sheegay inuu muddooyinka ugu dambeeyey soo badanayo. wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: haddii aan eegto inta aabbada ama u hooyaan lahayn ama inta hooyada aan aabba ahayn sida la sheegay boqolkiiba shan iyo toban ama labaatan ayay ka noqonayaan populationkeena ama ummaddeenna. Waxa keena hooyada furitaanka marka reerkiisa eegto toba inta ay kala tageen aabba hooyo hooyado ee dhexdooda ku dayacma waxyaabaha ugu waaweyn oo xubba ka mid ah ee keena mashaakilka ummadku inay iroobaan inay muxuu ahaay qalqaali noqdaan. Waxa aan ku boorinaya oo aan farayaa arrin qasab noqota oo ay ka fursan weyde mooyaan hortay furitaanka la yeelay ragga xilbaa saaran halkaa saaran dulqaad buu baahan yahay wuxuu baahan yahay kafiisashuu baahan yahay waxa ay maa dhexdooda ka yimid ilaalintoodu u baahan yahay aad baa idinka furitaanku inoogu badanyahay furitaankaasina mashaakilkiisu wataa ubadkaa ka dhex dareemay labadaa qof wuxuu u keenaa cuqdada buu keenaa calool xumu u keenaa waxa suuragala inay intooda badani weliba kolka ay kala tagaan hooyay ku haraan ragu dharaartaasaa ugu dambaysa ay hooyadii muxuu ahaa kala tagaan islaantiisa inuu ilmihiisii ka daba tago. Waxaan ku boorinayaa raggu hadday xataa isla muxuu xaaskiisii kala tagaan inay gacanta ku hayaan oo ubadkii ay ogaadaan oo labadoodii hadday kala tagaan mayay kala tagina ubad baa ka dhexeeya ay ogaadaan baa loo baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa ragga gaar ahaan xilbaasii saaran in ay dulqaad ka ogeliyo adkaysi ka ogeliyo ubadka ilaalintooda daraaddeed waxa loo ilaaliyaan oo aynu yarayno furitaan. Taasaan ku boorinay weliba xagga ragga dumarkuna dulqaad ka ogeli u yeeshaan iyagoo eegaya ubadkooda koraya ee dhexdoodeeyay. Hadalkani ayaa wasiirku waxa uu ka sheegay shirka qaran ee xuquuqda caruurta oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.